mahadsanid gudoomiye baarlamaanka waxaa waajib ah inay shuruucda raacaan gudoonkuna ay ku hagaan shuruucda ajendaha gudoomiyuhu uu rabo inuu aan gacanta u taagno oo ansixino oo layna horkeenay waa hal qodob laba qodob waa iska caadiyo waa la yaqaanaa waa akhrinta qur-aanka iyo ajendinta ansixinta ajendaha iyo qodobka saddexaad oo ah la xisaabtanka iyo hadaljeedinta wasiirka amniga qodobkaas oo ajendaha asalkiisa ahi sharciyad ma waafaqsana haduusan qodobku sharciyad waafaqsanaynna baarlamaanka lagama hor ansixin karo gudoomiye adigoo mahadsan nin odaya oo khabiir ah oo baarlamaanka laba jeer soo gudoomiyey baa tahay waxaanad moodaa dhabbihii baarlamaanka la rabay inaad ka leexisay oo si kasta uga leexisay aqoon xumo ugamaad leexin sababtu waxa weeye shalay laba qodob baad ku dhaqaaqday labadoo waa sharci darro qodob waa qodobkan in wasiir annagu aanaan u yeerin oo sida halkan daahir amiin jeesa uu sheegayay anugu guddigan ka tirsanaa wasiirka minister lineka u ah oo guddiga inuu la shaqeeya wasaaradda ay tahay sidii halkan uu sheegay wasiirku sharciga uu ku iman lahaa haddana ugama hor fadhiyo iyo golaha wasiirada oo lineka ku jiraba qodobka labaad shalay waxaad samaysay guddigii joogtada ahaa ayaad waxaad ka dhex qabatay guddi hoosaad iyadoona sharci ma aha oo arrintii madasha ahayd arrinta madashu waa shaqo ay madashu lahayd dalkuna loo qabanayay wixii ka khaldan iyo wixii ka saxanbana baarlamaankuna waa saxayaa soomaaliyana dib bay ka saxaysaa iyaguna waa ugu talagaleen oo waa ku dhiiradeen inay wax badan oo muddo la hor fadhiyey oo soomaaliya laba qodob baa dastuurka dib u eegistiisa muhiim u ah waa awoodaha iyo qaybsiga khayraadka labadii mid ka mid ay ku dhiiradeen iyo arrimihii doorashada dabca waxayna ugu talagalen in lagu dulfeegaaro waa ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradaan laakiin meesha lagu sixi lahaa ma aha guddiga joogtada oo keliya guddiga joogtada inuu ajendaha soo diyaasho baarlamaanka ayuu guddi u yahay laakiin isagii inaad aataho komitii ka dhex samayso oo shan qof ka qabato oo tiraahdo ku celiso kadibna lala aado guddiga dastuurka ay la aadaan waa kayru dastuur ajenduhu marka sharciyad ma waafaqsana doodan ay soo diyaariyaan xildhibaanadu waa inaan waxay naga khaldan saxno inaan ku koobanno ayay noqonaysaa wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay xukuumadda in lala xisaabtamo in lala xisaabtamo oo baarlamaanku u yeero xildhibaan waxay ku qoran xildhibaan adiga ma fasaxi kartid waajibaadkaagana ma aha arrintan waa kaa joojiyey ka joog sharci darro ma fiirsan karno intaas ka badan waa kaa joojiyey waxaa usoo kacay rag aan iskula jirno guddiga amniga hadlay xildhibaan jeesow xildhibaan muxuu ahaa sanyare horta waxaa idiin sheegayaa guddiga amniga xaq uu leeyahay inuu u yarto wasiirka amniga laakiin waxaa ilowdeen inay labaatan xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yeereen taliyaha booliska keligeen imaadan xaq ma laha wasiirka amniga waa inuu imaadaa oo ka jawaabaa wixii amni ku saabsan taasuuna ku imaaday sekan waxaa kuu soo haray jadwalkan aad sheegaysaan noo jadwalka noo noo iguma arin kartaan noo iguma arin kartaan noo noo iguma arin kartaan waa idin dhegaystay waa idin dhegaystay waa idin dhegaystay jadwalka aad sheegaysaan ra-iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah 12-kii bisha noo ra-iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah waxayna ka codsadeen la xisaabtanka wasiirada iyagaa ka codsaday 12-kii bishan juun haddaad fooda u taagan tihiin dee qofa foodayn karin mala ama waa garaaci karaa miiska xafiiska ra-iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday waxaa ka codsaday guddiga joogtada ah ayagaana u yeeray ra-iisul wasaaraha la xisaabtankana u yeeray taa ha ilaawina 20 xildhibaana u yeertay oo qortay kana hadlaysa arrinta amniga taliyaha booliska u yeertay wasiirka waan u yeeran karnaa la xisaabtama oo u imaaday jadwal la idiin qoray ma jirto guddiga joogtada ah jadwalka qore kala xisaabtama kama imaan xafiiska bare ministerka ayagaa ka codsaday bare ministerka xildhibaanada sharafta leh tartiib u fadhiya xildhibaan kasta xildhibaan kasta